tartan iyo tacniin labaad. Siduu macalinku inoo sheegay, waan iska bilaaban doonaa hadwaa laydmo. Intaanan laakiin bilaaban, waxaan kormari doonaa horta dhibcihii ardayda habeenka hore ay qaatay. Qubi Cabdillaahi ablaynkeedu yahay Seyna Jaamac, locationkeedu yahay Nairobi, 4 dhibcood bay leedahay. Nimca Axmed oo ablaynkeedu yahay Caasha Sahal, joogta Burtinle, 3 dhibcood bay leedahay. Cuthmaan Cabta oo ablaynkiisu yahay Caasha Sahal, jooga Jordan, wuxuu leeyahay 1 dhibic. Laamu Cabdullah oo ablaynkiisu yahay Zamza Axmed, jooga Morocco, 1 dhibic buu leeyahay. Yuusuf Maxamed ablaynkiisu yahay Xamdi Duncad, locationkiisu yahay Muqdisho, wuxuu leeyahay 1 dhibic. Hambalyaan leeyahay ardaydii habeenkii hore ku guuleystay dhibcaha. Waanu bilaabaynaa caawi 8 tahay insha Allahu Tacaala. Ardayda markay jawaabaha soo qorayaan, jawaabu waa isku dhex jiraan caawa, oo wax jirta jawaaba la dooranayo ABC. Sidoo kale arday walba waxa laga rabaa markaa shuruudaha. Ardaygu hadduu jawaab doonayo inuu soo qoro, waxaa kaloo jira jawaabo su'aalo laga soo jawaabayo oo la rabo inuu ardaygu soo qoro. Marka jawaabaha soo qoraysaan, waxaa loo baahan yahay inaad laba iyo wax ka badan aad soo qortaan. Sidoo imika oo kale waxaad qoraysaa ascending channel, inaad laba xaraf iyo wax ka badan aad soo qortid. Sidoo kale ardaygu ha ka soo galo aaladuhu doona, ha ka soo galo laba, ha ka soo galo saddex, ha ka soo galo jawaabtiisa ugu horeysaan qaadanayna. Hadday sax noqotana taasaa lagu saxaya, hadday qalad noqotana taasaa saas lagu dhaafaya. Hadduu mar dambe soo qoro, lama fiirinayo. Saas ula socda insha Allahu Tacaala. Waan bilaaban doonaa su'aalaha, 8 su'aalood qolka inoo soo dhigi doona insha Allahu Tacaala, laba su'aaloodna waa inoo sheer garayn doona. Haddii aad diyaar tihiin, 4-4 marka. Hal mar soo qor chaadkaaga, markaas gacanta ku sii qabso si aad jawaabta uga jawaabtid. Waa yahay Ustaad Cabdiraxmaan baan sugi doonaa su'aasha markaa waxay inoo soo dhigi doonaa qolka. Su'aashii koowaad ee tartan iyo tacliin waa yahay caawi tahay bishu 8. Marka qolka inoo soo dhigaya waa yahay qolka hadda kala soo. Hana la iska fiiriyo su'aasha intaanad ka jawaabin. Fiiri marka. Waa su'aashii koowaad. Waa iga taala aniga jawaabtu waa dhinkina marka. Waa yahay. Waa yahay. Ardaydu dhammaan waxaan jeedaa inay soo qoreen. Waayahay. Soo wada hadda jawaabta ku dhawaaq doonaa arday soo qoreys. Arday soo qoreysa hadda waa laga jawaabay jawaabtaba, laakiin ardayda soo wada soo qoraan kadib jawaabta sheegi doona, waxa ku wareejin doonaa macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska. Waa yahay. Waa yahay. Aad uma sadtiin dhammaan ardaydu way kasoo jawaabeen qaarkood kalena way gara mareen. Markaas su'aashu waxayna leedahay sheeg lacagta hore magaca loo yaqaano, tusaale euro USD. Tusaale idii soo qaatay euro USD, lacagta hore magaca loo yaqaano sheegan idin. Marka ardaygii soo qoray base ayaa saxay. Markaas jawaabta dhibicdeeda la tegay. Ardayda qaarkood bay soo qoreen kood waxa loo yaqaanaa lacagta dambe. Markaas waxaa ku wareejinayaa macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska. Soo dhow. Aad iyo aad baan mahadsan tahay Ustaad Cabdiraxmaan Cusmaan. Su'aashaas oo macalinku uu ku saxayo ardayga soo qoray bays, macalinku wuxuu yiri ardaygii soo qora hal xaraf iyo laba xaraf iyo wixii ka badan. Marka aniga dhankayga waxaa ugu soo horeysa Xubi Cabdillaahi oo ba iyo s soo qortay, oo dee waxay ka wadaa bas, laakiin sida saxda bays waxaa soo qortay oo saddex xaraf oo af Soomaali ahaan usoo qortay Xubi Nimca Xabdi. Marka insha Allah bal qolka leaderskan fiirinaya, qolka leaderska aan fiirinaya.
إن شاء الله أستاذ عبد العزيز كل خليل نسكن يعني وحن كل هاني عشاس كاتي السهلة وحن نقول ستي عبد الله حبي عبد الله أهلا وسهلا أستاذي اللي درس كان قاد بمهتسيهين باقرون خانق للشغينية جوابتا واحكو قولة ستي حبي عبد الله وانيقي شاقني أرضي قهطو الله بحرف واحكا بدن صوقره لبيع دوا الله قرية يعني مركا إيادو هال واحكا تكتيبه واحكا لنا بها الحرفة كمغنى سيدك الله ويستحضي حنبليان الله هاي حبي عبد الله يابلا ينكيد الزين وابتامع أرضي دونه حنبليا مركا أرضي دسكو قول كي يموليبه أو حنبليا aan arko marka ardayda qaar baa soo qoray su'aalo xagee la soo dhigaya su'aalo waxa la soo dhigayaa qolalka active-ka ayaa la soo dhigaya marka aad qolka active-ka ku jirin waa inaad ka dambiga istuwaan gelisaanana xiriirta leader-ki ku soo sii caawalik aad uma santi way xubi abdullahi ya leader-ki Zainab Jaamac hanbaliyaan leeyahay way hanbaliyaan leeyahay hadii aad diyaar u tihiin su'aasha labaad 4-4 insha Allah waye duca ku ognahay anaguna axmedow waye 441 arka 44 maana abdirahmaan waan arka waye su'aasha labaad isha qolka ku hayo marka isha qolka ha lagu hayo isha qolka ha lagu hayo marka su'aashi labaad ee tartan ee tacliin maxay ina leedahay qolka isha baan su'aashi labaad ee tartan ee tacliin caawi bisha tahay 8-1 soo dhigay markaas jawaabtu waa dhankiina waye waye hay su'aasho waba lagu kala baxay waye hay waba lagu kala baxay waye su'aasho inda ka akhri doona jawaabtana markaas aan sheegay su'aasho waxaan leeyahay suuqa foorka intee saac ayuu furan yahay suuqa foorka suuqa furan yahay 24 hours buu furan yahay ardi kasto 42 soo qoray ama 24 jawaabtaas la tagi marka waxa ku rajinaya macna abdirahmaan iyo leaders ka soo dhaw ama santa ustaad su'aashan ama salaama wadaahin waa faraha dhammaan ardayda waa way soo da qoreen ee lagu soo fara qoreey dhankayga ardayda ugu horeysa ama ardayga ugu horeeya su'aashan soo jawaabay waa nimo habbi حبي عبد الله وانا اخذ بك التواب عشان اسا محمد احمد بفسيحيغا ما هذا هو قلدي افريكم مسافر من قطاع افريقيا كان قلدي سيد الارض با اسكند كرا مركا دقيقه واخا هو سو هريسا نم حبي ان شاء الله افيري اول خلي درس كنا اول خلي درس كنا وانا ولا سؤال انت هذا ما ستي واي نمعو hambaliyan la nimco nimco ma nimca ahmed oo ablin kid yahay caashi sahal ardayda nimca habi ugu qorantahay adeyada taabi ah waayay hambaliyan la hay nimco ahmed iyo ablin kid caashi sahal ardayda isku qolka yihiin ha hambaliyaan aniguna si gaar ah u hambaliyanaya ardaydaas hambaliyan la hay nimco iyo leader kid caashi sahal waayay ardayda isku qolka yihiin oo hambaliyeeyaan su'aash istaxaad hadii aad diyaar u tihiin 4-4 insha Allah waye naso markaas qolkan isha ku hay naso oo qolka isha ku hay su'aashani si aad u haleeshid jawaabteeda hore ha u soo jawaabina su'aasha asa iska akhri markaas soo jawaab haba lagu dhaafo macalaha mar baad la helaysaa mar ay dadku dadagaan yaad kaliya
adigu ka jawaabi doonta marka qolka isha ku haya su'aashana markaad aragto aad fahantid soo jawaab marka ha ka degdegin waa su'aashii saddexaad waa iga taala marka jawaabtu waa dhankiina marka way arday kasto marka in number bay hayd arday kasto laba soo qoray jawaabta ayaa dibadeed la tagay marka waxa ku rajaynaya maana abdirahmaan iyo leaders ka soo dhawsta biya dadu saad mahsan tahay baan dhankayga fiiriyo cidda ugu horeysa markan calaamada soo qoray ardayga ama ardayda ugu horeysay soo qortay su-aashaas jawaabteeda dhankayga waa xubi cabdillaahi oo lambar laba soo qortay nima waxaadi waa ku daba kartaayana waa soo qortay maxamuud ardaliyana waa soo qoray marka insha allah dhankayga waxaa ugu horeysa xubi cabdillaahi aan fiiriya insha allah dhanka liderska waanu ku wada soconaa waayahay anigana dhinacayga waxa ugu soo horeysa xubi cabdillaahi oo ablaynkeed yahay saynab jaamac hambalya hala dhaho aniguna si gaaran ardayada ugu hambalyeynaya hambalya hala dhaha marka xubi cabdillaahi xubi iyo ablaynkeeda hambalyaan lahay ardayda isku kolkiina ha u hambalyeen hambalya hala dhaho way hay hadii aad su'aasha afraad diyaar u tihiin 44 hadda insha allah qolkan isha ku haya marka hadii aad su'aasha afraad tan tartan tacliin diyaar u tihiin 44 qolkan isha ku haya marka joogso marka qolkan isha ku qaba marka qolkan isha ku haya marka su'aashii afraad ee tartan tacliin way maxayna leedahay way su'aashaas waa iga taallaa jawaabtu waa dhankiina waayahay way way ardayd way soo wada qoreen way aan kormar markaa su-aashu maxayna leedahay su-aashu waxay leedahay su-aasha afraad waxayna leedahay qaybaha falanqaynta suuqa waa imisa in number arday kasto markaa number 3 soo qoray ayaa jawaabta su-aasha dhibicdeeda la tegay waxaan ku wareejinayaa maana abdiraxmaan iyo leaderska soo dhow waa mahadsan tahay ustaadi aan fiiriyo dhankayga cidda ugu horeysa markan calaamada soo dhigay fardosan xabad afar afar siibay dabar joogtaa
xubbi abdullaahi ayaa ninkayga ugu horeysa oo soo qortay number three maxamed axmed three soo qoray nimar haddi three cabdiqan cusmaan xakeen cusmaan three marka insha allah ninkayga waxaa ugu horeysa xubbi cabdillaahi qur-aan dadka leaderskana fiiriyo insha allah waanu wada soconaa iskaadi anakiyo leadersku marka insha allah su-aashaas lisaabtayda waxaan ah xubbi cabdillaahi waayahay aada oo mahadsantihiin aniga dhankayga waxa ugu soo horeysa xubbi cabdillaahi waxaa kasoo horeysa hal ardayad oo firdowsa maxamed oo afar afar soo qortay waxaa su-aasha jawaabteeda qaadatay xubbi cabdillaahi hambalyaan laaya xubbi cabdillaahi iyo ablaynkeeda saynab jaamac oo durtaba caawa maraysa saddex dhibcood hambalyaan laaya ardayadaas hambalyaan leehay iyada iyo ablaynkeeda saynab jaamac ha loo hambalyeeyo arday waxaa arkayaa walaal soo qoraya su-aalahu everyone maahin maaha tartanka wuxuu quseeyaa ardayda akaadamiyada marka haddii aad u baahan tahay liidarkii aad linkiga kasoo qaadatay la xidhiir insha allah soo gudbaa waayo hambalyaan aniguna leeyahay ardayadaas haddii aad diyaar u tihiin su-aashii shanaad four four insha allah waayo shanaad ee tartan tacni haddaad diyaar u tihiin four four hadda waaye su-aashii shanaad ee tartan tacni isha ku hay markaa qolka qolka isha ku hay su-aashii shanaad ee tartan tacliin su-aasha aad halaysaga fiiriyo su-aasha aad halaysaga fiiriyo haddaana soo dhigaya marka waa iga taalaa jawaabtu waa dhankii waaye waayahay ardaydu dhammaan way isku wada jawaabeen jawaabtaas su-aasha iyo jawaabteeda aan kormaro waxayna leedahay su-aasha shanaad naqshada suuqa ee falaag waa markaas waxaan soo dhignayaa a b c d arday kastoo markaa soo qoray a oo ah upward iyo downward falaag ayaa saxay marka ardayga hadduu soo qoro a waa loo saxaya hadduu upward iyo downward soo qoro ugu horeyna waa loo saxaya marka waxaan ku wareejinayaa waad mahadsan tahay ustaadi haddaan fiiriyo dhanka zoom chatka calaamadaas ardigaas waa gabadhaaleye korkorkiiga uu leedaba taagan yahay dhankayga waxaa ugu horeeya ardayga magaciisu yahay xubbi cabdillaahi aadan oo soo qortay e waxaa ku xiga yuus maxamed oo soo qoray sablaay nimca habi waxay soo qortay c marka insha allah dhankayga waxaa ugu horeeya xubbi cabdillaahi balshaalaan fiiriyo dhanka liidariska inaan wada socno iyo kale maasha allah ustaadi waanu wada soconaa xubbi cabdillaahi baa su-aasha jawaabteeda saxday waayahay aniguna waan u hambalyeynayaa xubbi cabdillaahi baa anigana igu horeysa hambalyaan leehay iyadiga iyada iyo ablaynkeeda saynab jaamacba hambalyaan leehay maasha allah hambalyaan leehay ardayadaas waayahay hambalyadana waan arkaa walaalaha soo diraya aniguna waan u hambalyeynayaa su-aashii lixaad ee tartan iyo tacliin haddii aad diyaar u tihiin four four insha allah waaye four four waan arkaa halkaa ku joog marka su-aalaha la iska fiiriyo insha allah intaan soo jawaabo su-aalaha iska fiiriya markaa jawaaba waayo su-aashii lixaad ee tartan iyo tacliin hadda idiin soo dhiga markaa hadda ka fiirsada halaga fiirsada su-aasha waayahay halaga fiirsada su-aasha ka fiirsada waan soo dhigay markaa jawaabtu waa dhankiina
وياي وياي وانا كادمان ولو كرب حيبة ولو كرب حي سؤال شو حين الله هذا مركز سؤال شريحة سؤال شريحة وحين الله هذا هاي سوق فورق سوا سوق فران داش إم يسمى المود مركز يا لوجي شيء ده أرضي كستو دي سوق راي يا فايف سوق راي بس سؤال شاس ولو قصة حياة وحكور الجنة يا مع عبد الرحمن يا ليدرز كسودو aad iyo aad baad mahadsan tahay aan feeriyo dadkayga ardayga ugu soo horeeya aan feeriyo ustaadii dadkayga ardayga ugu soo horeeya waxa weeye Yusuf Maxamed insha Allah aan feeriyo dadka leaderista insha Allah waan ku wada soconaa ustaadii Yusuf Maxamed baa ugu soo horeeya وهي أنا يعني أنا كي واحد قصة هري يوسف محمد وقبل إن كيس ويا هي حمد دون عد هم بلي عن الله أرض يقاس هي قبل إن كيس ما وهي هم بلي يوسف ذي قبل إن كيس أرض دون هو هم بلي يا مقاسان أرض دي سكول كيين هو هم بلي يا أرض يقاس وهي أشي الحاد دي بعد يا أرض يقاس على تجي هم بلي عن الله يوسف واي واي هاي سؤال شيء تطبات تدي على ديارتي المركز ده سؤال شيء تطبات ديارتي فور فور إيش أنا كواي المركز قلك واي سؤال شيء تطبات وفي سؤال السؤال لا سؤال قط وابتن أكدك تجي واي واي سؤال شيء تطبعه ترتني تعلين واي قتاله أنا لقى فيرس دمرك أنا لقى فيرس واي سؤال شيء تضبط حين الليلة وحين الليلة هاي سؤال شيء تضبط ميتشر كارنس وحا كميت أه داش A وصمشن اجي NCD B ويورو USD C ويورو NCD D وانن بارك أردي كستو يورو USD سوق ري ياردي كستو B سوق ري با سؤال شيء استيقا دي بعيدة لتكي وحان كوري جينا يا مال عبد الرحمن اللي درس كسودو Okay, walaupun saya study, macam alamat saya sendiri ye, sudah seorang pun boleh dapat juga. Yusuf Muhammad Hussein orang USD Kerja, USD Kerja. Nama Habib Hussein orang T D, Habib Abdullah Hussein orang T D. Mereka nama Muhammad Hussein orang T D. Maka ada yang dah uhur sedang kerja, soal sesuatu yang orang T D, wan Habib. Masyaallah anfirio ada kali ada riska masyaallah wa aku udah sama ustaz suasas waxa ka jawaabtay nima hadii waye hay aniga dhankayga waxa igu horeysa ardayda nimco ahmed oo ablaankeedu yahay aashi saal hanbaliyan lay ardaydaas iyo ablaankeedaba hanbaliyan lay ardayda suqulkeen ardayda oo hanbaliyeyaan I want to see that I want, but you know. Why? I'm very young, I heard this. I'm very young, but you know. Maybe I'm blind kid, right? Why, hey? As you see, they have their routine for a show. As you see, they have their routine. They have their routine. فور هل كانوا كتشوك سيدا مركا وحا نودي بينا مركا وحا سوغي يا معلن عبد الرحمن بان سوغي نصو لي دونا إن شاء الله
واي هاي سؤاشي سيدات أتقول كيش كوه هي شال مركز سؤاشي سيدات كوه كاينو صوري قدون عدوار ليدمو واي سؤاشي سيدات ترتني التعليم وان صور ديجي جواب تواردين كينا مركز ويحي أردد جوابها ويصوقرين ها حدنا الكاسوة جواب تهربي وي سؤال شان سيديدات وحينا ليد هاي مركا سوق دام ترين كيهي محو سمية سوق مركو او دقاق يو وحو سمية هدو دام ترين يهين وحو سمية لور لو لور هاي هدو اب ترين وحو سمية هاير هاي هاير لو ardayga soo qoray lower low iyo lower high iyo ardayga soo qoray swing low iyo swing high ba waa loo saxaya marka waxa ku wareejinaya Cali Abdulrahman iyo leader iska soo dhaw waadna hasan taa sadab asis inda feeriyadan tii ardayga ugu soo horeeya ee su'aasha ku deeyay ku jawaabo okay yusuf maxamed wuxuu soo qoray up oo kaliya waxa ka xiga xubbi abdullahi aadan oo soo qortay lower low lower high waxa ku xiga abdulqan oo soo qortay sal nima haddi oo soo qortay higher high higher low marka dhankayga insha Allah su'aasha jawaab saxda ah waxa soo qortay ugu horeysa xubbi abdullahi aadan insha Allah afiriyo qolka leader iska ma sha Allah qolka leader iska waa wada soconaa su'aashaas waxaa sidaa saxda ah ama uu soo horreeyay waxa uu Cabdi Ilaahi aaday way hay aniga dhakayga su'aashaas waxa la tagtay ardayda Xubbi Cabdi Ilaahi oo online kid yahay Saynab Jaamac joogtana Nairobi hambalyaan lahayd ardaydaas waxa weeye ardayda isku qolkayeen oo hambalyaan oo si gaar ah u leeyahay dibaca ugu badan caawa ma sha Allah ardaydaas la tagtay amrada dib aan ka dhiganay marka insha Allah hambaliyo hambaliyan la yartay taas waye labada su'aaleed oo dambe xalay waxaan ino share gareyn doonaa screen-ka markaas ardayda marka waxa samaysan labada su'aaleed oo dambe midina wax weey waa button midna waxa weeye dafiriyo way hay marka hadda diyaar tii nota 44 soo qora intaan fiidiyo ma qabo taxi baatan way midna waa indicator markaas hadegdegin markaas lagu share gareeyo oo waa inaad soo qortaa su'aasha hadda koor soo qortid ود كسيت يجاب ستيرة هذه دوحة ويوالجاء بود يقف وبيحي قال فيرين يا إشارة مع عبد الرحمن بس ويا أردينا يونكاد بيلكا إسكرين كلاس عونا إسا مركان شير درينا يعني سؤال شيء دونا مركا تدا مركانو شير دري كلي ود قرن دوتان ود قرن دوتان إن شاء الله ويا مع عبد الرحمن وانا ركا ويا سؤال شيء sagaalad tartan maxay ina leedahay way indicator ka halkaas kaaga muuqda magaciiba la dhaha marka jawaabta dhankiina weey way waaba lagu soo kala baxayba
waa lagu soo kala baxay indicator halka ay nooga muuqdo waxa weey waa indicator ki sar loo dhanay weeye diga laba xarfo fi wax ka badan soo qoray jawaabta wada tagay waxaan ku rajaynayaa macallin abdirahmaan iyo leader iska soo dhaw waan xasanta ustaad abdasiis kun calaamada su-aal geliyay waxaa iga tiga oo soo qoray waa cubbi cabdillaahi cubbi cabdilxamiici hawegeeda sameeya cubbi cabdillaahi aadan baagu qorna hadda cubbi cabdillaahi tukon marka horta waxaa ugu hor soo jawaabay dhankayga cubbi cabdillaahi oo soo qortay saar waxaa ku xiga maxamed axmed oo ablikashi ahay macalin khaalid wuxuna soo qoray saar waxaa ku xirtay nimco habdi oo iyana soo qortay s a marka insha allah dhankayga waxaa ugu horeysa cubbi cabdillaahi aan fiiriyo dhanka leaders ustaadi waa wada soconaa waxaa ugu soo horeysa waa cubbi cabdillaahi waayahay waayahay qofka leaderska rabaa inaan fiiriyo way aniga dhankayga waxa ugu horeysa xubi cabdullaahi baa ugu horeysa ablankeedna yahay saynab jaamac joogtana nairobi yaa dhibicdaasna la tegtay hambal yaan leeyahay ardaydaas maasha allah hambal yaan leeyahay iyada iyo ablankeedaba hambalyo ardayda iskuqolka yihiin hau hambaliyeyaan marka hambal yaan leeyahay ardayda iskuqolka yihiin hau hambaliyeyaan waayahay haloo hambaliyeya ardaydaas insha allah waayahay haddii aad su-aashii tobnaad ee ugu dambeysay tartani tacnin diyaar u tihiin four four screenkan inoo sheer garayn doonaa shaashada daalacda marka nin walooba screenkaaga isha ku hay waayahay su-aashii tobnaad ee tartan iyo tacliin waayahay maxayna leedahay waayahay su-aashii tobnaad ee tartan iyo tacliin waxaad sheegtaa baatanka halkaa kaaga muuqda magaciisa marka waayahay waayahay way su-aashaas waa lagu raftay waa lagu raftay lagu raftay ugu dambeyn jawaabteedii waan arkaa waayahay su-aashani baatanka halka inooga muuqdo waa maxay ardayda badankoodu waa asandhi bay soo qoreen asandhi baatanka halka inooga muuqdo waxa weeye baatanka waad wada garanaysaan halka dambena u weyn afka horena u yuuban waa rison wrd weyamarka marka ardayga waxaan u jeedaa arday kastoo soo qoray rising wirch ama laba xaraf ka badan soo qoray ayaa saxan asandhiku waa isleeg yahay oo waa channel isagu laakiin kan isagu halkiisa dambena way weyn tahay afkiisa horena waa yuuban yahy waa rising wirch marka waxaan ku wareejinaya macalin abdiraxmaan iyo leader iska soo dhow aad iyo aad baa ustaadu mahadsan tahay fiiriyo dhankaga inta ugu soo horeysa oo ardayda waa su-aashani waa gaartay waa ku rafatay marka insha allah aan kor u baxo aan kor u baxo dadku waxay soo qoreen s a m ascending uptrain triangle ustaadow dhankayga waxaa ugu soo horeeya maxamed axmed oo ablekashu yahay macalin khaalid axmed
وصو قري فيسبوك ويك فلسالة أفيريو كل خلي درسك أستاذي ونقود صعنا أرتقى مجلس يحيى محمد أحمد فهو صهريي شاف صفحة صو قري يحيى أنا أقول هو أرتقى صيب صهريا محمد أحمد أبراهيم كوسيم عن خالد واي محمد هل كانت شوكتيد لوكيشن كاجا سوقر محمد أحمد ولا تجد بعدي تمرات همبلي على هاي ويا هاي محمد أحمد همبلي على هاي سجيا معلن كيسة سجيو ليدر كيسة معلن خالد ويا هاي أرض جاوب ولي يا هاي وحبيبي في رسان سؤال شيء هوري يا هاي تسار ولا جاهوري ولا الواحد صحي وحوي و أفر لبضة يوحنا لصحي إلا يدور ليدر مركا لبضة يدو كلية ما مركا انت يدا وحنا نقول سهري سي جواب تا صار هيد إدكيتر كي أرديد حبي أدوك نواد كفيك تمركا لكن أدوك مركا قرتي دين أدو غو هري سوكو بطو سينيا مركا إش همبالي عن كلها هاي لوكيشن كاقا نيروبي واي همباليو محمد أحمد همباليو همبالي عن كلها هاي سيقارة waxaan wada hambalyeynayaa dhamaan ardayda tartanka caawa ka soo qayb gashay intii jawaabaha dibowa la tagay iyo intii wax weey laga soo horreeyay dadaalay insha Allah tartanka waxa ino haray weekani week soo socday week ku xiga insha Allah dhamaanta guul baa idin rajaynaya waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ardayda Qubi Cabdullaahi oo caawa lix dibood la tagtay hambalyaan leh ardaydaas hambalyo sidoo kale Nimcaabiyo laba dibood la tagtay sidoo kale Maxamed Axmed Yusuf hambalyaan leh dhamaanta dhamaan waxaan iyaguna meesha ka maqneen leaderska ardayda mar walba ku dhiri gelinayeen tartamaan sidoo kale wax walba ka caawinayaga si gaar ah ugu hambalyeynaya dhamaan ardayda jawaabaha ka su'aalaha ka jawaabay leaderskooda iyo ardayda aanan ka jawaabin ba dhamaantood sidoo kale waxaan mahadcelinayaa macal Cabdiraxmaan oo ilaada dhinayay tartanka caawa iyo dhamaan leaderski background-kana gala shaqeeyay inta ku kulmi doona insha Allah week week xiga wax niga tagay sida ay nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh back to you معالي عبد الرحمن